meesha uu kaga jiro afafka adduunka iyo kuwii sabilowga ah kama yaraa inuu 5 kun oo sano iyo ka badan lagu hadlayey oo uu afka u jiray. Dunida waxaa lagaga hadlaa imika inta u diiwaangashan yuanta 7,500 af. 7,500 af boqolkiiba wax ku dhow 490 dadka dunidu ee 9 bilyan maraya 6 afoqore ku hadlaa. Suuganna waa kala habiyo hay kaliya nooce waa hogag culaysliyo badhaan lagu higoonayne. Munaasibadda xuskaas 10 guuradii kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qaban qaabiyeen golaha gurmadda ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano qoraayo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay gudoomiyaha golahaasi gurmad. Golaha gurmad wuxuu taagan yahay daryeelka dhaqanka iyo afka. Waa golo la aasaasay dabayaaqadii 2015 ilaa muddadaana idiin soo bandhigay ama bulshada hor keenay xaflado iyo munaasibado iyo madalo taabagal ah oo markasta la xidhiidhay kor u qaadida afka Soomaaliga. Haday noqoto bandhigga buugaagta afka hooyo lagu qoray, caway suugaanadyada iyo madalaha falanqaynta ee afka lagu biirinayo, iyo qaadaan kasta oo dheef ka taraya horumarka afkeena hooyo. Caawa munaasibadeenani waxay ku saabsan tahay xuska 10 guuradii farta Soomaaliga. Dhinaca kalena aqoonyahankii kasoo qayb galay munaasibadan oo hadallada isaga kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda farta iyo afku ay u leeyihiin bulshada. Waxaana yidhaahdeen sidii loo tilmaamay sannadkan 2022-ku wuxuu buuxiyey 10 sano oo farta qoraalka Soomaaliga sida loo kala saarayay iminka mar walba way haboon tahay. Dad badan baa isku khalda oo dhalinyara mooda in afka Soomaaligu uu 10 sano jiray, laakiinse far iyo af waa wax kala duwan weyn ognahay. Haddii fartu 10 sano farta dambe oo la hubaa ay jirtay afku zeroyo badan oo kale ever baa lagu dari lahaayo kama yaraa marka loo eego abtirsiga af Soomaaliga meesha uu kaga jiro afafka adduunka iyo kuwii sabilowga ah kama yaraa inuu 5 kun oo sano iyo ka badan lagu hadlayey oo uu afka u jiray. Maanta ku dhawaaqayno waa marka meelaha qaarkood laga raadraaco oo aanan ku sii tigaalin. Afku waa hannaan uu aadaguhu wax isugu gudbiyo, isagu waa aalad mar walba waa shay marka isla fahanno ayaan kubciisa garan karnaa. Marka aaladdaasi waxay martaa meertada nololeed ee sida sayniska biologiga ay ugu dhigan jirnay nooluhu inuu meerto nololeed maro oo u dhasho oo u koro oo u bukoon karo dhimanna karo ayuu afkuna maraba la yidhaahdaa. Dunida waxaa lagaga hadlaa imika inta u diiwaangashan yuanta 7,500 af. 7,500 af boqolkiiba wax ku dhow 490 dadka dunidu ee 9 bilyan maraya 6 afoqore ku hadlaa. boqolkiiba afar iyo sagaashan dadka dunidu waxaa ku hadlaa 6 af oo ka mid ah 7,500 af ee dunida ka jira. Boqolkiiba afar iyo sagaashan ka af ee soo haray waxaa ku hadla 406 qof oo soo haray, yacni dadka tabacayda waxa weeyaan mar walba afafka ka sii baxaya saaxadda ee sii dhimanaya ay calaamad u tahay
waxa jira qof dunida ilaa hadda laga aqoonsan yahay oo laakiin 8 qof iyo 10 qof iyo 15 qof ay ku hadlaan daraasadii u dambeeyay ee UNESCO iyo institutionada ka shaqeeyaan waxa ay saadaalinayaan in marka qarnigan aan ku jirno 8 sano gudahood ama 2100ka in ay saaxadda ka bixi doonaan 90% afafka dunida laga hadlaa waxaana lix todoba kun iyo boqolkii ay sheegeen wax lix kun ka badan oo ah inay dhiman doonaan adiga waxa laga hadlaa oo suu sheegay kamaan todoba kun iyo goob luqadood todobada kun iyo loo dhowrka luqadood mid walba wuxuu sitaa sound gaar ah oo bini aadamku leeyahay sound gaar ah ba ta ja ama muxuu aha gaari muxuu aha hadii faada waxaas mid walba dhawaaq buu sitaa gaara ayuu leeyahay waxa way ka midaysan yihiin laakiin wuxuu u badan yahay inuu sitaa muxuu aha dhawaaqyadaasna afafku way kala amahadaan wakii kamalay noo sheegay dewana wada ogtiin afafku way kala amahadaan waxa la yidhaahdaa mimka luqadda ugu dhawaaqyada badan ama ugu ereyada badan waa luqadda carabiga waxa la yiraahdaa 12 milyan luqadda carabiga waa luqadaha ugu hodansan dunida luqadda ingiriiska lama laha 1 milyan ma gaado waa imka ah ta popularka ah ee adduunka oo dhan aad uga hadlo 1 milyan oo erey ma gaado asr kastana marka uu kordho wax kasta oo inagu soo kordha magac baynu bixinaa magac baynu ku laadnaa afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay wax quruma badan joogi kara shay qur-aan gale qur-aankaba iqraa lagu furfuray qaaro laahure qoftora oo mixaara oo irbada yuu qalfoof noqone qarqarsiga ka fura yuu hududin qana abaan weyne yee qabanin gaaje intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline xurmada qurub gobeed siiya qarqaryada ka soo xira gasha oo qodob sooneeya u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaali ham iyo rag waa kala han iyo higsi dheer yahay hadafiyo hilaadiyo barbaahi mila tolmoone waana kaloo reeyaan markay hawla dun tahay suuganna waa kala habiyo haykaliya nooce waa hogag culaysliyo badhaan lagu higoonayne waa sida orweyn geelahiyo adhi hanaankii nin baheer ilaahay baruu kaga hagaagaye xagga galbeedka ikwali uu isbedelay xagga jabuuti isaga qudhiisu lahada jada gaar ugu laakiin hadii jeer afka ugu fasaxsan waxaa lagu loo eegaa inay ahayd deegaamada Soomaaliga iyo deegaamada ku xeeran dhulkii la oran jiray Hawd RSFA marka ay noqoto gabay marka ay noqoto hees marka ay noqoto geeraar marka ay noqoto dhammaan dadka suugaanta Soomaalida loo majeertaa waxay u badan yihiin inay ka soo jeedaan deegaanada hadaanu aniga ku hadlaya afka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu soo dhaweynaynaa in ay la horumariyo afka Soomaaliga oo ay leeyihiin dad aad u fara badan oo deegaamo iyo maamulo fara badan oo kala hoos jooga waxaanu qiraynaa in afku yahay in la wadaago waxaanu soo dhaweynaynaa in afku yahay in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa waxaanu garan karnaa inuusan afka iyo hidaha iyo dhaqanka dadka afka Soomaaliga ku hadlaa uusan xuduud lahayn ee loo baahan yahay cid waliba inay goobteed iyo meesheeda ka taageerto
waxa kaga amba baxaya qof kasta oo halkan isa soo taagay wax weyn buu واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها